wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa waxa uu kulan kula qaatay gudaha magaalada Burco dhakhaatiirta waaweyn ee gobolkan iyo togdheer ee ku hawlan dabar jarida iyo sidoo kale la tacaalida xaaladda xanuunka shuban biyoodka oo si ballaaran uga dilaacay magaalada Burco wasiirka ayaa waxa uu dhakhaatiirtani kulanka uu la qaatay iska xogoreysteen xaaladda xanuunka shuban biyoodka iyo sidoo kale siyaabaha kala duwan ee loo dabar jari karo xanuunkani ugu horreynti halkaas waxa ka hadlay barasabka gobolka togdheer iyo dhakhaatiirtani kulanka la qaatay wasiirka caafimaadka Soomaaliland waxaanay bulshada gobolka togdheer u soo jeediyeen baaq ballaaran oo ku aadan caafimaadkooda dhakhaatiirta reer Burco kuwa dawliga ah iyo kuwa maxalliga ahba isbitaalada kaga shaqeeya oo caawa halkan shir isugu yimi xaaladda gobolka ku soo kordhay darteed alxamdulillaahi rabbil caalamiin imika sidii maanta waan dhamaanugay oo dee dhakhaatiirta markay noo warartay dhimashadiina yaraatay dadkii la keenayeyna ay tiradii aada isu dhintay alxamdulillah waa fiicanahay walwal badan baa nahayey kulley iyaga inoo warrami doona go'aamo badan oo aad iyo aad u fiican oo wax lagaga qabanayo iyo wixii hawlaha lagaga hortagayay bay dhakhaatiirtu inooga warrami doonaan shantan dhakhtar waa dhakhaatiirtii Burco ugu caansanaa ugu waaweynaa bay ka mid yihiin shir muhiima baan qalkan ka dhacay maanta runtii oo daba socday shirar hore oo dhakhaatiirta gobolku ay wada gashay oo in dhaweyd baanu sidaanu uga qaybgal lahayn xakamaynta xanuunka shuban biyoodka ee magaaladeena ku dhacay oo kii u dambeeyay shalay aanu sidoo wada galay iyo kan caawa oo wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha asluubtan wada galay in xurgiisu wuxuu ahaa in haddana dhakhaatiirta nahay aanu ka qayb qaadano xakamaynta shuban biyoodka oo runtii la geliyay walwal badan iyo wax baanik la yidhaahdo dadka la geliyay runtii baqdin badan iyo naxdin badan waxaanu dadka u sheegaynaa inay istajiyaan ilaahay baynu baraynaa oo ilaahay unaga kaxaynayaa xanuunkani awalba Burco waa ku dhici jiray waxaan malaynayaa markii afraad ee anigu aan ka qayb galo saddexdii sanoada u dambeeyay Burco shuban biyoodkan oo kale ku dhaca waa waxayna soo mari jiray ilaahay amarkeenada wayna dhaafayaa waa laga shaqaynayaa annaguna xoogayga waa ku biirinaynaa waxaanu dadka u sheegaynaa inay wixii xanuunsanaya keenaan xarumaha caafimaadka loogu talagalay maantana wuu sii yaraaday waxaan ugu bashaaran inuu sii yaraanayo iminka qofkii xanuunsada yaan la qarin hadduu qof xaafadu uu ku dhinto ama tii alaba u timaado wuxuu doona waa u dhinto ama shuban ha ahaato ama shuban ha ahaato ama shuban kale ha ahaato shuban kale oo dhacyo kale baa jira yaan la qarin ha la soo sheego xarunta caafimaadka ee kugu dhow la xidhiidh ama telefoonka lagu siin doono la soo xidhiidh sidaa dhakhtarku sheegay waxaan leeahay reer Burco istajiya ilaahay baa haya xanuunka haya laakiin dadaalma yara waxa weeye khatarta uu leeyahay xanuunku waxa weeye aan xakamayn xanuunku uu fidayaa xakamayntiina gacanta lagu hayaa waxaanu leenahay ha la istajiyo ha la dadaalo nadaafadda ha lagu dadaalo muxuu ahaay wacyigelinta guud ayaa muhiima waxa weye markaad musqusha gasho mar walba farxalo markaad cuntada cunayso mar walba farxalo haddaad ilmaha yar saxaro ka biiso oo shubmiyeyba markiiba farxalo ilaa shalayto intervention badan baa la sameeyey faragelin baa lagu sameeyey cudurkii dhexda iyo hareerahaba weerar baa kaga dhacay dhibashadii oo markii hore ahayd maalintii afar shan hadda hoos ayay u dhacday incidentkii ama dadkii soo dhacayay oo shalay saddex saacadood ay ahayd 47 qof maanta oo dhan bay 48 isku ahayd macnaha waxa weeye waa la xakameeyey gacanta lagu qabtay xanuunkii waxa laga kontaroolay inuu gudbo tuulooyinka iyo maxay ahayd hareeraha magaalada ka baxsan haddii aan bulshadu la shaqaynin caafimaadka iyo madaxda ma waxba socon maayaan marka waxaan dadweynaha la ka codsanaynaa inaanay warka buunbuunin ee ay sida uu yahay ee xaqiiqada ah keliya loo soo sheegaa geesta kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Salaaban Ciise Axmed Xagle Toosiye oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi waxaan u midayo ku hawlan runtii sidii loo xakameyn lahaa xanuunkan oo iyagu si mutadawacnimo ah isu diray oo u shaqeynaya iminkana waxaanu ku heshiinay xanuunkan inta la cilib goynayo in si joogto aan u wada shaqeyno oo ay talabixinta iyo hoggaamintaba yeeshaan maalin walba waanu kulmi doonaa haddii la ka dhigo inta xanuunkani jiro si aanu ku heshiinay ku faraxsanay fariimaha wanaagsan ee dadka u direen sidaa dhakhaatiirtu sheegtay xanuunka gacanta aanu ku haynaa waanan ka guulaysanay insha allah meelo uu kaga khatirsan yahay baan kusoo guulaysanay halkana waan ku guulaysan doonaa laakiin waxaa muhiim ah sidaa dhakhaatiirtu ku talisay markaad aragto qof qoyskaaga ka mid ah oo shubmay fadlan si degdeg ah u soo gaarsii xarunta kugu dhow waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Burco inay isdejiyaan beenta iyo buunbuuninta suuqa lagu wareejinayana inaanay rumaysan xogta rasmiga ah kala soo xidhiir wasaaradda caafimaadka haddaad u baahato inaad ogaato sida wax u jiraan fadlan nala soo xidhiir wa Khalid Bakayle Fagaanaraga Xorta Star TV Burco.